بسم الله الرحمن الرحيم مركو هره waxaa mahad leh ilaahay ilaaha nabad suu keenay ayaa mahad leh marka labaad waxaan aad u salaamayaa barnaamijkan in quruxda badan leh ee heemaal soo muhiim ee heemaal ee ah caweysinka murtida ah iyo suugaanta iyo afkeena ah inoo soo diyaariyay ee isku hawlay waa wax dalku u baahnaa waa wax bulshadu u baahnayd oo faa'iido badan leh waxaan leeyahay dhammaan maamulka daadinaya haday agaasimaha noqoto iyo haday abwaan qara weyna noqotaba qara yara oran mayne in aad baad u salaamantiin waana in barnaamij fiican baa inoo soo diyaariseen oo loo baahnaa Saciid Ibraahim Doon waa ninkaa idin hor fadhiya waa kuma aan ilaahda ilaa waa kuma baa tiri Saciid Ibraahim Doon waa ninkaa idin hor fadhiya idinna salaamaya in anigu waxaan ku dhashay Hargeysa waxaan ka qaxay Hargeysa waxaan ku soo noqday Hargeysa waxaan ka yara tagay Hargeysa oo meelo aan fogeyn tagay waxaan haddana ku soo jiireeyay Hargeysa waxaan aan deganay Hargeysa waxaan jecelahay cimrigeyga inaan ku qaato Hargeysa haddii Ilaahay qadaro markaan dhintana xabaasheedu noqoto Hargeysa dee waka adigu waa Hargeysa uun سعيد waxaan filayaa inuu imika xog fiican idii siiyay aan Saciid baan ku furi doonaa tixda ugu horeysa aan tixdan waxa la yiraahdaa afka ayay ka hadlaan afka hooyo waa dhaxal baa la yiraahdaa tixda iyo Saciid baan u kala bixi doonaa inagoo kalba dhinac ka durduran doona caawa suugaanta ay maasayahanadan abqariyinta inoo hayaan Saciid Ibraahim Doon ku soo dhawow maasada afka hooyo waa dhaxal haye sida aad ka dhadhaminaysaan ereygaba afku hooyo waa dhaxal waa maxay dhaxal dhaxalku waa waxa aabaha ka dhaxashay waalidinta ka dhaxashay wadankaaga ku dhaxashay ee aad u leedahay isir ahaan baa la yiraahdaa dhaxal marka afku waa waxaynu isir u dhaxalay marka ereygeedu in ereygu waa ka waxaan ka hadlaysaa tixdu dow sadad ka dhadhamiseenba af Soomaaliga hadaba af Soomaaligi maanta halku maraya ayaa isweydiin leh in yaro qosolaan ka soo horreysiyo dad badan baa afkii bedelay oo dilay waxaa ka mid ah aqoonyahanka waxaa ka mid ah bulshada waxaa ka mid ah ganacsatada waxaa ka mid ah afku wuxuu waayey agab afku wuxuu waayey dad tabcada afku wuxuu waayey aqoon horumarisa afku wuxuu waayey hooyo ubadka ku habta oo ku tababarta hooyadu berigii hore iyada caruurta maanka u soo korin jirtay afkana iyada u dhigi jirtay oo googaalaysiga hal xiraalaha iyo wixii dhaqanka oo dhan suul cawro dhagdheer sheekooyinka waxaasoo dhammay wax afka lagu baran yahay waxaa jirta carab jalqin ay hooyadu samayn jirtay waxaa ka mid ahayd imika haddii imika malaada inaga lafteenu inayna odhan karin baaba laga yaabaayo yaa odhan kara buurta dhabaaqa jirriqo biq dhibci qoysaa fadhiya buurta dhabaaqa jirriqo biq dhibci qoysaa fadhiya yaa odhan kara ida dharan wada dhalay nagla dharan isku dhalay kala dhalay subax dharab dhidin hoostii dhidan hurur yaa odhan kara biciid bilcin barqa daaqay bilcin hoostii barqa sexday jilba baldhaq dee waa waxyaala eeg noqonaya marka dee si loo eego dee wax imika dee dadkeenna waaweyn ba xitaa ku adag carab shaqinta waxay hooyadu u samayn jirtay si ay dadku afka ay u bartaan oo afkooda hodan uga noqdaan waxaa dhacday sheeko yar baan idinka sheekeynayaa ayaa laba tuug baa maxkamadda la keenay kun jooro horena waa la soo xiray labadii tuug ayaa waxa la yiri war maxaa maantana la idinku soo xiray mid baa wuxuu yiri in xaakim xariijin dhagta buuqda sidata ayaanu suul iyo sideed haba kala hadalo tii lahayd oon sarin bay tani qarqadhay buur elifkaasaan daariyey layrkaa baahay waan ku baxnay magaaladoo dhan baana jeeraarsatay anigu waan ka xufleeyey cabdiganoo gaabisaa lagu salalay isaguna qarqaraajigu galay daba yimi eximirkaasaan ku xidhanahay dee waan da joogtaa baan u malaynayaa buur xaakinkii baa yidhi acuudu billaahi min ashaydaan rajiim war ma afjin buu ku hadlay kii kale wuuhi warba noo macnayn kii kalaa wuxuu yidhi wuxuu ku yidhi xaakin xariijin dhagta buuqda sidata inaan meherad haysa oo telefoon ku hadlaysa telefoonkii buu dhagta buuqda ka dhigaya boogti telefoon ku hadlaysa ayaan suul iyo sideed haba kala hadalnay milyan iyo 800 baan ku xadnay buur tii lahayd oon sarin iyadoon iyadiin ogaan
ayatana qarqad dhay buu markaa waan nin dabo wadamada ka wada xaqibada la jooga alif ka saan daaray nin buu ninka balaster baa ku yaalo dhaqarkiibu ku leeyahay alif ka saan daaray leedka baahay buu markii buudku dhacay oo magaalada walba aan wada aragtay waan ku baxnay buu waanu yaacday waan la sheeray sidii buu waan la eriyay anigu waan ka xufleey buu waan ka dheereeyay laakiin cabdigan oo gaabisa lagu saleelay buu oo la qabtay day isaguna qarqaraad dib u galay dambi waxa aan garanayay meesha jooga ma qarsiin ka ayuu la galay igala dambi yimid buu xisbi markaasan ku xiranahay waan la joogtaa baan walaalayaa buu in xaqaasi waa afki suuqdiga ahaa si kale markaynu weegno waxa dhacday bari aanu barnaamij qaadnay oo aan tuulayaasha marinaynay ayaa dad reer miyiga iyada oo lala hadlayo ayuu aqoonyahankiina watay iskaayo hortaagay dadkii buu la hadlayaa markaa wuxuu yidhi dadkii walaalayaal dadkiina kaan tariga ku nool markaan infermatkiina eegnay buu waxa dhaqatan waxa u badan animal because waxa u baahan tahay education buu yaa data information kimi ana idii soo baray browser gareeyay buu ma afkaalay af muslim buu min daba kula hadla wax reer miyiga fahmayaan meeta annagii ruwaayada dhigaynaa isla qaadanay labadayda ku wareed ama siinka ruwaayada ku dareenay ama reer miyiga ii noqo ama aqoonyahanka saaxiibkay reer miyigii buu ii noqday aniguna aqoonyahanka baan noqday intii yuuro baan ka dabaydhay markii aanu barnaamijkii ka soo noqonay ayuu yiri war maxaad iyo cajisheena waxa xil kale day ugu sameysteen ee ummadda afkaali ah muslimiinaba kulamaad hadale biyay u baahnayd kalamaad hadal way abaaraysnayd kalamaad hadal raashin kalamaad hadal waxbarashada sidee kalamaad hadal soomaali saxana kumaad hadal ingiriis saxana kumaad hadal marka waxyaalaha dilay afka waxa ka mid ah aqoonyahankeena waxa dilay waxa ka mid ah ganacsatadeena hargeysa imika waxaad moodaa waa xaafad la dhan ka mid unde imika ninka ingiriis ka yimaada wuxuu arkaya restaurantkii kafajinkii maxaygii marketkii waxaba inaga ugu qornay ereygii soomaaliga haba laga tagay ku darso afkan inagu soo kordhay wuxuu wataa gumaysigiisa iyo kharashkiisa tusaale ahaan magaalada imika haddaad tiraa arkeen fujaan caana geelaah waxaa lagaa siinayaa dee 1500 laakiin soomaali tea haddii laga iibiyo waa $1 badee tiidana wax wadata ma garanaysa haddii aad tiraahdo haddaad tiraahdo arhare kookeen waa 10,000 haduu bato laakiin haddii white beans laga iibiyo waa $5 ee xisaabta ku darso haddaad koob buna cabto waa 2,000 ama waa 3,000 laakiin haddii kafajiin iyo kafalaata iyo waxyaalaha lagu keeno ee waa qaar baaba $8 meelaha qaar macnaweyn sixir bararka uu afkeena ku hayay ee gumaysigaaba ka sii daran sidaa daraad dad waxaan hadalkan ku dheereen taxdana waxa weeye ee ka hadlaysa afku hooyo waa dhaxal waxaanay u baahan tahay in la daba qabto imika dawladda hoose waxaan u dhan lahaa dhammaan boorarka aan magaca Soomaaliga ahayn cashuurha lagu soo rogo oo dawladda hoose cashuurha ka qaado ilaa magacani waa ajaanibi aan taxdiin loo bilaabo taxda waxa la yiraahdaa afku hooyo waa dhaxal afku wuxuu tawaawacay markuu tabay dadkiisii tolaayay lahaayay ayuu taah ku leeyahay haddii aan tolkiisii nihiyo kuwa ku taamaayo waa inaan togogada jabtiyo toosta garanaayo darta noloshu weeye haddii aan tixgelin weyno ummadii hay tagtiyo way burburi taxana soo yaalay wuxuu taashka calankiisu dhici hidihii toosnaaye tilmaamaha dad leeyahay afka ugu tuntuun roone duulta laabadoodii ka tegay taabageli waaye odhaah tooxle eray toosanoo tusmo ku aroora togogii aftahamkiiyo tixdiiyo tabinta suugaanta badda unuga laga soo tidciyo tirada weerkoobka ruux tiraabay ceelkuu murtida darayay tuu doono tolmoonow afkeennii ahaa hodanka taaliifta kii mahmaha tisqaad badan intuu taabay nuxurkeeda mahadhada ku teesanay ahayd sidii tamuuxiida afkii tuushay sheekooyinkee looga tegay maada taban tagta hore afkii nooga dhigay hogo tusaalaynta ta joogtana halbixinta u lahaa ee tirsaday maarka taban kii togan lahaa laga tilmaan qaato markii uu dadkii tiirin laa turuqyada u gooyey markay tobabartoy hooyadii tuurtay magaciisa waxaa tumay af loo soo turjumay oonu tuurahayne intuu tuduca dhaawacay ayuu toogtay uu ridayay waanu wada tirtirayaa haddaan looga taag helinay taamilo wax lagu qaata iyo waana iyo toosin awoobaa murtida nooga tegay sida tacliimeede hadday tuban yihiin awgayow kuway tilmaameene ma tashiishe waxaa tuugsataa kayd nin toosadaye ma toshowna ceebtaadu waa toobal caarada ah ma tashaday tanaa kula gudboon inaad tursiisaay bal ka tali afkaynii tegayo wuu tukubayaay inta erayo teelteelahi iyo toban ka sii joogto ayaa tahay tirsiga qoom dhigiitiisa celinayne berri markuu tafiirgoo dhib baa taala qaro weyne
marka ay tabaalada adduun qoomtirsiga joogto ee ay qolobadii ay lahayd toonka marinayso afku hooyo waa dhaxal tarmiya tiirka aayaha ee ma talyaani baa kaa warbixin ood istaba taag mise faraasku tuu kaa qoruun noqota raacaagu mise waxaa taariikh ku ahaan UK tacabkeeda ma waxa sooyaalkeenna iyo afkeenna iyo dhaqankeena oladana buug bar ingiriisku naga qoray talyaanigaa berigu neymi wuxuu yidhi faransiiskaa berigu jabuuti kasoo degay waxaas ah maaha inaan noqono ummad asalkeeda iyo dhaqankeeda qorota oo adugu ingiriis iyo qolyahani way ku yimaadeen markay ku gumaysteen wixii aad ahayd sheega oo siday ku gumaysteenna ka hadla inaad wax ka qortaa fiican wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu سعيد إبراهيم دول تحداسي قبايقا هي ونقو تلبيبي هي هايد أفكه هو يوار دحل دي لو دا مقاشين تحدا عن انت هكا قصو نقو سعيد أيا كفتن كيسي إي إري سوقي ونقو قسلي أيا أنوحي حسوسي وقتي قميستو دول كينا تشوغي بالا لها أيا نين إنجريس كي كامي دا مدحت إنجريس أيا هوتك سمال لان بمر كامل ميو تغو حوقت بدي تدكي بادي هلكا تشوغي ninkaas ingiriis buu ku qudbadeenaya marka islaan dadkii kamid ahaa iska turjumeeyay qudbadiisa waxa ku jiray ay will have baa ku jiray I will have hooyo marka Soomaalidu macneysatay oo markii waxay tir hooyo wilku hadan bay horta shiid noo qaybe dadkeena inta badan waxba iska macneystaa Saciid aad iyo aad bi nooga qasliye dhanka kale aynu noqonayo abwaan Cali Bashir Yusuf Cali Bashir Yusuf een soo dhawow een wiil hal abuuro daayir baa tahay marka Saciid loo eego si suugaantiisu ay la oranayaba malaha suugaantani way ka weyn tahay een Cali Bashir bal soo dhawow intaanad maansada gelin abaan Cali Bashir Yusuf waa kuma een xog yar oo kooban ka soo qayb galayaasha caweyska hibada hal abuurka heema la wadaag iyo inta ku daawan doontaba soo dhawow bismillaahir rahmaanir rahiim وبيه نستعين على أمور الدنيا والدين وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته المرت الشرفة قيمها فضلا إن سكر عمي يجو هي اللي كريني قريو بس كل شيء غير مركب بعد وأنا دين مهل علنيا كل على بشير يوسف وويل كل شيء مقال ده هرقي سون كل قن وهل كي قري إلا يوم كنا جوجا وحكو برتاي كنا بكون نال ورت كل عويس كنا عويس إذا كلو يجد وين هاي يجد وين هاي وفرحته كوباده غري دولو ان كو خداون سوغانتيس iyo majaajilooyinkiisa inaan caawo meel la soo fadhiisto kulli waa karaamo weyn bay tahay allah sharfo kulli waa dadka aanu higsanayno ayu kamid yahay guray iyo aniga iyo dhalinyartana la jiilka ahiba dadku waxaan filayaa oo guray inay ku yaqaanaan xaqqa majaajilada caawana ee sugaantiis weyn ka arkaya hadaan hoos soo galo sugaanta kulay waqtiga aanan ku jiray way iska kooban tahay laakiin hadana waxa la yiraahdaa aqligu waa inta qofku uu ka isticmaalo maskaxdiisa marka sugaantana insha Allah wixii Ilaahay nagu kii soo dhiibay in dadkan ala la sugaantay waan idin la wadaagayna caawa insha Allah Cali Bashir aad iyo aad baad mahadsan tahay halabuur tixdan in horta la ee koobaad waxa la yiraahdaa hagi tixdan hagi maxay ka hadlaysaa maxay ku timid ku soo dhawo si bal tixdani aad bulshada uga dardoorisid ku soo dhawo bismillaah horta hagi waa kii hagi anaa lagu deeyay ee kelmadda Soomaaliya oo de kulay macnaha inaan si balbalaadna uma baahna hagi waxay ka hadlaysaa waa tix inta badan suugaanta waxaynu aragnaa inaynu kaga hadalno hooyada iyo qiimaheeda oo abwaana fara badan oo Soomaaliyeed ay ku tuntunsadeen kagana hadleen tixdan hagi waxay ka hadlaysaa marka aabaha qiimaha uu leeyahay aabuhu iyo qofka aabihii soo koriyay ee ilaa imka la joogo ama intu taaba gelayay heerka uu joogo iyaka aan aabaha lahayn sida ay u kala duwan yihiin marka waxay ka hadlaysaa un hagi aabaha iyo qiimihiisa marka tixdeen iska guda galeynaa maadaama waxaynu ku wada hadlaynaa oo af Soomaali yahay oo inaan af kale ku wada hadlaynin marka hage waxay ku bilaabaysaa abka aan ka imiye ku aroorta haybtay aabba adiga weeye arrinkaagu weynaa axadkii abaal galaa weligii ma ishee
anigana dadaalkaad aabba igu ahaysaan asaagay ku dhaafo waadii adeegtay arrinkaagu weynaa. Ayaantaan ahaadeen adduunyada bilowdiyo goortaan agtaa imi isamkaad isiisaan arladan iyo ku yeesho ku aflaxay agtaade arrinkaagu weynaa. Aabba kor u kacaygii socod barad ekayntii goortaan isdaba maro hubbatidii agtaydo aamu hiili garab sudhan iyo guushu waa adi guubaabo aan harin ila garabba istaagto aayar soco itaalka taas quubin weliga igu sii adkaysay arrinkaagu weynaa. Afka barashadiisii iyo hadal aan la kala garan amintaan ku taagsaday eray kala horeyntii hadba magac odhaahdii hooyaygu amraysay carabkaygu aa iyo uu ku koobay akhrintoodu daal iyo ii ahayd wax howl badan adikaaga xafidkii aabo aayar sheego arrin igu adkaadiyay eray aanan karahayn igumu ahaano waan kugu abuurmay arrinkaagu weynaa. Ilmaha yari waad aragteena wuxuu ugu horbartaa eriga waa aabo. Marka sheygani waa shey kugu abuuranba oo aad ilaahiyan uu ilaahay kugu abuuray. Waan kugu abuurmay arrinkaagu weynaa. Aabbaababintaydii bilowgii aqooneed elifii xariiqoo misna feegariga u tidhi dabadeedii smoodkii inaan leynka sixi karo ku asquubay marar badan misna aabba taaga caawimaad isii soo i bartay qoraalkii ma abaaray meeshii araggaygu sii duro waxmaalaha agaasimay waxmaalaha agaasimay ku idleeyay dabadeed aana dheer hoggeedii halkay kuba aroorto aabba taaba qaaday arrinkaagu weynaa aana dheerna waad garanaysaan iminka malaha laguma dhigta halkay kuba aroorto aabba taaba qaaday arrinkaagu weynaa. Kow laba askumintii ingiliishka baradii afka aan ku hadalnay alkunkii af soomaal aabba igu jahaysay arrinkaagu weynaa. Inaad tiirka noloshiyo tahay nuurka aadmigu ka helaan iftiinkay shida gebi ahaantood waxa garan agoonkiiyo maxastaadan oodinee araggaaga waayey aqalkooda joogina arrinkaagu weynaa. Aabba weyne dabadii adaa aayahaygii halka aan u jeediyo waxa aan ku howlahay giddi iyo habeeyo ixsaan igu deeqa arrinkaagu weynaa. Afxumada adaa naceeb wanaaggana adaa dhisa adigaa macbuud iyo daahow amiin iyo rusushii ibarayon aabba kaaga daydee arrinkaagu weynaa. Hagar laawe waa adi haga toosan waa adi hami dooja waa adi intaaba aabba iskale. Ihujuuma diidaha dadku igaga baydhaan eriga hujuum waa af carabi laakiin qaafiyadun bay la gashay waa dagaalka. Ihujuuma diidaha dadku igaga baydhaan ee aan harsanayaa aabba adiga weeye amranaantu yaablaha arrinkaagu weynaa. Midka baylaha iga jira idayrinin ayaan qura ee aan hag soo gelin ilamaa aan hoos helo aabba adiga weeye arrinkaagu weynaa. Aabba weynideedii ilamaa caruurnimo gelin qura imaad erin imanaad giriifin agtaadaan ku noolaa adigaan ku eegtaa arrinkaaga dhowrtaa akhlaaqdaad isiisaan dadka ugu adeegaa. Unkay hogatuskaagii anfac yeeshi dabadeed abaal baanan kuu hayn weligii aan kaa gurin. Tiriigii iftiimo jahli aafadiisiiyo mugdi iga daboolow ifku maalmo weeyo abid laguma waare haddaan aabba dabadaa baaqi sii ahaadoon maalmo aan ku daba maro duco aan dhammaan baad abid kuu hibaynun aabba kugu deeqiye rusushii udgooneyd ku aroor agtoodo naarta aafadeediyo ibliis iyo dirkiisii eebba kaa najeeyo aabba idan ilaahay ku raaxaysa aakhiro amiin. Tixda hagana intaasay kusoo kordhisay wada aragteen Cali Bashiir iyo Doolba. Run ahaantii hal abuurku inta badan hooyada aad ba uga hadlaan, aabbaho isaguna qoyska kaalintu ka taagan yahay in ognahay hal abuurku inta badan ma soo qaataan. Cali wuxuu ka mid yahay hal abuurka dhif iyo naadirkee mawduuciga ah. Dhanka kale aynu noqono Abwaa Saciid Ibraahim Doolba, tixda labaad ee ina hortaalla waxaa la yidhahdaa Gabal Daye. Waxay ku fadhidaa jiiftada marka godmaaseedkeeda bal Gabal Daye wuxuu ka waramayaa noo sheeg, kadibna tixdaasi bulshada aynu u gudbin. Horta marka hore abwaanka aad baan ugu mahadnaqayaa, waayo murti shilus
ayuu tiriyay aabuhuna kaalintaas way ku yar dayacnayd baraga bagaad uga gariday baan leeyahay hooyo inkastoo ay qaali tahay oo ay saddex jeer ka haq mudan tahay haddana dee aabba laftiisu egin la ilaawo mahay waxaad ka tidhi suugaan aad u qiimo badan leh oo shilisay markaan u soo noqdo gabaldayay horta waa geed gabaldayay geedka la yidhaahdo ma taqaanaa way taqaanaa maydku jirtay dhallinyarada sax gabaldayay waa geed ka baxa miyiga iyona waa hargeysa xitaa uu ka baxaa waddanka soomaaliya degta uu ka baxaa waa geed ka laga sameeyo saliidda aan u naqaano sanfaraawilka ingiriiska oo lagaga xarifsan yahay haddaan wax qaado waa suuray saliidda loo yaqaano sanfaraawilka waa geedka laga sameeyey in geedkaas gabaldaye maxaa loogu bixiyey waa geed cadceedda la wareega subaxdii xaggaasuu jeeda cadceeddu weegaya duhurkana xaggaasuu weegaya casarkana xaggaasuu weegaya ilaa gabalku dhacayo cadceeddu la wareega markaa tixdaa gabaldaye waxaan ugu bixiyey waxaan arkay nin la dhaqana oo sidaasoo kaleo isaguna innagay nagu wareegadayay eeg isagoo cadceedda lama wareego maskaxahaynu ku wareega isagu ninkaasi wuxuu inaga qaadaa baad maskaxeed weli baad maskaxeed miya maqashay baad jeed iyo baxaasay noqonay maaha maskaxdeenu baad ka qaada baad maskaxeed baa la yidhahdaa waa ninkay noo fikira ee innagana idhahdaha fikirina waa ninkay waxaynoo garta innagana inahdaa waxbaha garanina waa ninka odayaasha culimada fanaaniinta waxwa kulli wada ah hormuudka marka waa ninkaasoo kulay dhallinyaradu dee waa iska garan doontaan aakhirkee tixdu waxay ka hadlaysaa ninkaa dhaqamadaa leh tixdan waxaan sameeyey beri hore 2008 ahayd baan jecelahay in markaa tixdu waxay odhanaysaa gorgorow indheergarad haddii la isku soo guro waxa golaha limitala garashada fayo u hela guul mala iftiinku iyo ninkay gaadho aakhiro giddi waaye araggana goblantay adduunyadan wixii galab ku soo maray ruuxii garwaaqsaday ayuunbaa qorfayn karay waayaha gadoonka ah indheergarad isu geeyo aakhira garadka ugu fiican waaye aragna isu geeyo maalinna ha noqotee nolosha wixii ku soo maray qofkii wax ku qaatay ayuunbaa waaye araga gunla-aanta hadalkana warku gabidhacleeyo eray gaaban laga gurud sadna gaajabeel noqoy ragna goobu joogaba leeya wuu iskurayaa ninuu gaatamaayiyo nin loo gaatamaayaba miigani lagu iwaa fulana geeri huri waa geeljirana laamaha dhangad guudka kaga taal isagoo garaad ula bartii uu ka goyn laha isweydii gamuudka ana maanta ila gala waxaanaan la goosanay waa nin go-mado huwan gaadaduna caddaan tahay waa nin gacan ku dhiglaa dadna weli gun weynu ah haddii uu gargaar talo waa nin lagu gubanayaa hadduu guurdaraystana waa nin loo gurmanaya waa geesmaris ba-an waa godadla yaa badan gabaldaye sidiisu goorba jira cadceeddeed gudcu iyo caddaba socoy lacdan gurayo golokeen laabtayda mala geli garashada fayoobay balgadiisa suuray hadda garanimuu yahay waa nin aad uga carjecel haddana guluf ku weerara goobaha colaadeed waa geesiga hormuudka a dirirtana gadaal mara garbi waa nin falan kara garab ruuxa siiyana gebiyada ka soo rida gadcadaadi odayo gu kastoo yimaadaba guurdoona weeyaan gabar ruuxa siiyana gaaridu horu qabay wuxuu yahay nin guursada macataadii horu kaa qaadaya haddaad gabar siiso gaaridu horu qabay wuxuu yahay nin guursada nin ka go-ay gaf weeyaan gardarana u sahan taga guudka runka ganacsi guntigiisa waa been gun iyo gomidku yahay gaaliya islaamkana iyomuu la golo yahay googaa waxgaradow ciga la hagaadsan adigoo aan garan weli guurtida cuqaashiyo garaadkii iyo suldaanada garyaqaanka isagaa golaha ugu horreeyo wuxuu yahay guddoonshaha taladii gurcantiyo xajadii galgalataba geyigana wuxuu yahay birmageydadiise isu gabaraweynay isu geyso malahoo isweydii gaddu yahay garbihiisa darajaa garooma ku taxato wuxuu maamulaa guluf iyo geesh cadaawaa geestii uu doonaba wuxuu maamulaa guluf iyo geesh cadaawaa geestii uu doonaba guutuu ku saaraa mar buu gaas dhagoolaha gurtaa yidhaa gamuunada godo baan tirsanayaa garbasiman ugaarsiga gees kastaba ha loo rido goray goray ha soo dilo idinkuna goray dila sheekada waxay ahayd laba ninoo nin goray la yidhaahdo ayaa waxay doonteen way ugaarsi tageen dabeedna goray baa goray dilay goraygii ka dambeeyeyna isagoo isla goraygii dil buu kii qofka haa dilay reerkii buu soo qariyay markaasuu yidhi goray goray buu dilay ana goray baan dilo waa la mashxaaraday inay laba goray dileen baa la moodaya mogta yaa marka ninkanaa yidhaahda dee goray goray ha soo dilo idinkuna goray dila
kees goodir kulaylka lagu goosan karaa hal isuguna geerida haw galaan dameeru hadba guuya ki dhaqa garab leeyada duushana hadda gacan la gaadaan guugula waramay isagii galaw dila tu kala ba gardaaq ee haw dhaxeeyo guratada gorgorka iyo xurtuna ka gudubta xeebaha inta kaleena galigiya ku gabta keymaha gaadaweyn oo arkay uu ka guunaysaymaha marna gabanta maqashiyo duqda gaabis noqotiyo maatidu gargaara ka hareysa geediga gacan ugu qaraaba midna ugu garaaca naxariista guudkana ifu gabax ka siiya agoon gurimado taal guhad lama doontee hadba gabashigeedu jaladaba gurgurta muran oo saboolkii gacalkiisu nacay bu gurgurshaa u tuuya dhaqankiisa gumarta ah guudkana ka cadarka urtaya ku garan kara sheegan gadoodiyo guudki jirjiroolaha midabkiisa gabash iyo wada gurgurcoodka daymaya ku kala gura haduu good abeeskii guuleed ku yiri beri isma gaado dad iyo bahal labadaba isaga geeymiya garan karaysa sheekadii goodiyo guuleed baa waxa ku jirtay aadan tarabi gabagisi ayuu oranayaa haddii gabadh ku siin la waxa aanan garanayn goortay dad iyo bahal gacan saarka yeesheen kani labadaba isaga geeyaa in haduu good abeeskii guuleed ku yiri beri isma gaado dad iyo bahal labadaba isaga geeymiya garan karaysa mise gurxankiisi iyo raad gadashadiisa rag iyo gadatay maanko nin waliba ka gaabsaday su'aasha hadda idin weydiin suudin dadka kalena way idin sii tabin oo la iska garan doonaa kulay assalaamu calaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Saciid Ibraahim Dool Abwaan Guray runtii suugaantiisu waa badweyn inaynu xeeliga ka galno mooyaane kama gayoonayno tixdaa gabaldeena ila aragteen iyo ninkaasi wax walba isagu ah oo sheegay waayahay aan dhanka Cali Bashiir noqono Abwaan Cali waxaynu horta la tixda labaad maanso la yiraahdo tacab tixdan tacab waxaan u maleynayaa waa dhanki dhirigelinta bal tixdani ku soo dhawow bismillaah mar labaad tixdan wax la yiraahdo tacab tixdan guud ahaan horta bini'aadamku kama maarmo inuu mararka qaarkood waxyaabo uu shidaal ka qaado ama uu ku cariyo naftiisa inuu raadsado ama uu daydayo tixdan marka waxa ay ka mid tahay tixaha aan anigu shakhsiyan anigoo hadda sameeyay adan mararka qaarkood aan dib u dhageysto ama aan dib u akhristo sababtoo ah waxaan ay luqada qalaad lagu yaqaano loo yiraahdaan motivation speak balaas aad ku aragteen marka waa dhiirigelin waxa ka hadlaysaa qofba akhriya adduunkaba inuu tabcado waana sida la doonayo marka tixdu waxay ku bilaabmaysaa murti soo taxnaydo bari hore la taabtaa tirihiilka waayaha cimriga oo taraaraa ku tus oo ku taabsihii geeldhalaya taagtihii dee maamaaba ahayd baan filayaa ku tus oo ku taabsihii geeldhalaya taagtihii aniguna tusaalaha taa taabtay oo idhi midka teenan sii nool taltalaabsigiisi iyo tamashlaha maraatada marka uu tusmaystay ka tabcaystay liitaa garanay nin tawfiiq shaw taayir weeyaan masaabiirtay seeyo naqaskii ka tawiidhi tamartuna ilay siiyo waa toosh la qaato tacab lagu abaareey ruux aanu tiri garan weligii ma taawilo mana taaba qeyrkii sida ay u tooqeen boodaan u hadalhayn sida ay u tirsheen hebel isku galaas banaan jirno bad ku dambaynaysa haddii dadaligii mana taaba qeyrkii sida ay u tooqeen boodaan u hadalhayn sida ay u tirsheen tisca weeye noloshuna taban aan la gaarsiin tisca waa sagaal tisca weeye noloshuna taban aan la gaarsiin aadmigaana tarikara sida ay u taalo kuwa taaba guushubayaday ku tiran yihiin ee kuwan nolosha heerka gaadhay baa sagaalka aad ku dhalatay ayuunba iyaguna ku dhasheen adiga maxaa ku diidana dhaqaaqdo tisca weeye noloshuna taban aan la gaarsiin aadmigaana tarikara sida ay u taalo kuwa taaba guushubayaday ku tiran yihiin tabcuna hal iyo laba qofka waa tunkiisa iyo turuqiisa gaarka ah inta uu tikraaro tan hadduu hawl galo tan yar buu ku jiidaa dabadeed taraasha iyadoo la tabatabin meelaha telefishinada waxaad ku aragtaan qaarinta sarcadoo lagu leeyahay tiniisu ku jiidayaa gaari weyn oo inta leeg xataa haddii aanu tintan ku jiidaynin maskax buu keenay oo adiga kaaga dhaadhiciyo inuu isagu ku jiiday tintiisa gaariga weyn tan hadduu hawl galo tan yar buu ku jiidaa dabadeed taraasha iyadoo la tabatabin xooguna tagoogtiyo tunka oo ku bararo ku tafufo maahe waa tuulka hoose ee maskaxta la gudhihii aqligoo la toojo lagu dara tafaareed hadii aan tusaalaha ku soo turjumo inta kar kugu soo dhigo iyadoo inta fuweyn iyo lahayn tiriqyo waaweyn xoolaha ka taagroon inta toos tafusho tinta kaga istaagtay dhiigga ka tabsiisa tamar yar aboorkuna taaladu ku nool yahay
تفكر عن شيء سكت وشان دو فكري تاعي كشكات الشيء لكري يستوى براي عيوان تفير موتة تنقل قلينا عقل جاعة تام كأتفك قارين ويان هذا هو نتريق إياه نور لغو تلالو إفك لغو تلاته تبان تاريب كرشدة مسكع دهنا تصوير سي توس آدوك إحدو هالكا تاب سليد حي سيدة طرب كبانده تحتحشي أولو الكاغنا تاش سار إذي الكود لبعنة تشوية يتارر كبوحيران وحادوك عن قادو ديها كلا بالبين إنه نقاتي مركا تكتدنا هالناولين تماده دا ودي قربو أرن شلي تتاقنا تلمان تهو قرين هذا الكناها توريين مركا عاتي سايسير طبقية وشيتكنا يودافن تاكتي وفك توري كليده دبر يانكو قتحين وطن او اذيقو هانو توس انا قفشرة تاي هاتي اذا رقبتو قفكو نعب اما هور مركا عاتسمان سكاسو هور جيدا قفكا سيونا اذيقا دبر كو نقونا سرنا هبل محوك كو نعي وحيو كو نعي ساقا هيلي دونا اذيقو ميلس كسو صار بيكلا وقفكو توري كليده دبر يانكو قتحين وطن او اذيقو هانو توس انا قفشرة تاي هانو نقون ان تاريخ روح كستاتر سدا او مركو دونا تيري كارو تاريخ ده ولا ترسدا ولا دافاون ده ما انت لابد يكون يلعب لا تبين كتشيدنا لابد يكون يكون يلعب تماي صار دافنا سيدا سو كرنا ده كهون نقولين عيد كستايا كترسن انت وياه هانا نقولين تاريخ روح كستاتر سدا او مركو دونا تيري كارو سيدا تمر حوالي يميل دعاء تعالى قف كستبت توان كي تون تون سيها قرلي تيم بكرة ودي هذا كي كتير دايو هيل نحب تادي يوم يو هيل نحب تادي يوم حقا أتلاشى دبديتني كاتبين أركا عنا دميل كستيون أولين أنا نكون روح ترى أول روح ترى يوم علين تي كتير قرين أول لون هنكون سمالو دا أول لون عفتاي أنا نكون روح ترى أول روح ترى يوم علين تي كتير قرين تحت حاشنا وعيب نلال أنت سقادنا أنت أنتك هذا يوم رقاق وتلح قبين تسك أود ديرو لا تلعب سقير كا درسيدة تعلين تنا درسيدة تعلين تنا تكتك أوها بالمرن تقول ويا بحوت أوج تكاح شابي يجنا كتاج نو لكن كنا تبتيسي تيدو لهان شري أديكم كتبين تكبر على دبر صعب دين تنا كتب برا توحيد كباق باق تكو أو صلاة تارك هذه يدين ثلاثين كسان كنا مريانة كاتجين راعي او تراويح ليلكي وتاغنو سكدنا هتولن انتوغني ما ايي دين ترميد به هرسيديا سيو حتابتان تدبد هل لو دراي هلكا حساب با كجتا و سيدي نوعه لسيني سكدا سكدنا هتولن انتوغني ما ايي دين ترميد به هرسيديا سيو حتابتان تدبد هل لو دراي حرم كنا او تعبيرو مركا اتنادو سو تور دروبتي تفتكا اهايدا شيطان كو كوتلاي أنا قوم كترح تجين تحت السيف دارين تعب واحد كل هذا هاي نقر روح للتهيدو خير لقت الله شو أيام توقبر قتوا تبيان بوركي سيد وبله توفي سعيد هل مع سايا إيه هداي على بشرنا ربع مع سا إذا كان مركز ديسو نقدر دونا دنك سؤالها سعيد وحن كبير وريتنا يا سؤالك هو يدين دونا المقالة ذاك لدونا ذم كيلا دا نتداوني أبو سعيد رواية الله ده رواية ده مكاينو usarnay leedahay jacayl ku amid haruur ee ka ilaal shibraha iyo heestan xidigaha geesku qaadeen eeyna magaceeda leedahay saabkaaga geed baxay ku beer iyo heesta al fanaan hore abdahani haash abdullahi hodan abdirahman wada qaadeen ay ugu sirweyn caashaqo waliba heestaasi qisadeeda iyadana naga dabagee adoo soo koobaya intaynu u noqon doono maasooyinka soo dhawaab aan mar labaad waayahay aad baad mahadsantahay horta deniyo anigu markii hore caawa sidaan de guud ka haystay dhowr kan maaso oo baan de mooday barnaamijyada karriirka aan ugu soo kulliseenay da way fiican yiin lefteedu laakiin shalo kale iyo dhawr oo aan kala qayb qaadan la hadaan de moodayo sida balaaran in ma garato anigu xidigaha geeska kamid baanahay abwanada heesaha u sameeyay kamid baanahay heesa badan oo la yahayna way qaadan fanaaniinta kalena way qaadan waxaan ahay madax qaybeed ka tirsan wasaaradda dhaqanka madaxa abwanada iyo jilaaga ayaan ahay in isugu tan waa shaqadayada hadaba heesaha tan in hore ee saacabkaaga geed baxa ku beer waa sad nololeede waxa weeye imka abaarihii baa inagu farabatay waxyaalaha keenay waxa kamida waa dhir la'aan adduunka marka tagto bariban waxaan israacnay khadra daahir abd qays barnaamij baan u qaaday in ethiopia markii aanu barnaamijkii u soo dhignay dayxii sareedada loona jiray barnaamijka aniga sameeyay
marka ka soo noqonayna waxay nagu yiraahdeen toob iyo waxayna tiri habixina idinkoon calaa qof buurta kaala mar dhageed uga beerin way nagu xukumeen ba calaa qof iyo geed baanu soo beernay halkeenana markaan imidna waxaan arkay iyadoo aynu dee calaa qof iyo geed u jaraynaba inaga laftayno halka adduunka kale dee calaa qof iyo geed loo beerayo inagu calaa qof iyo geed baynu jaraynaa marka haddii aynan ka hortagina saxaraa imanaya waxa weeye inagoo markii horeba tamar darnayn haddaynu dhirtiina sii xasuuqno iyo waxa weeye abaarta aynagu sii laba jibaarsamaysa taasi waxay faraysaa bulshada muwaadiniinta ah qof kasta oo muwaadin inuu geed beero dhulkeennu dibadna intaasoo dhirna markaynu beerno dhulkeennu cagaar iyo qurux buu noqonayaa in dhirtu waxay ka qayb qaadataa caafimaadka qofka sankaaga neefsanaya waxa ka qayb ah caleenta yare kahortaala ee geedka ilaahay ka beeray ayaa ka mid a oo naq ay ku siinaysaa ay sii qabow oo caafimaadka ka qayb qaadanaysaa cirka iyo daruurta iyo roobka dhirtu way soo nuugtaa oo meeliba meesha ka dhir badan tahay ayay ka roob badan tahay manaafucaadka ilaahay dhirta inoo geliyay waxaa ka mid a dawada oo waynu isku daweynaa waxaa ka mid a in dawail dogs waa dawo marka kale wanajmu washajaru yasjudaan baa la yidhi geedku waa noole sujuudaya in la gooyay in la waxyeelay maha waa in la beelaa taasi waa taa oo waa fariin bulshada oo dhan ku socota in waxaa timi heestii kale ee ahayd in horta waxa ruwaayaddii beri horaanu qabanay ruwaayaddaano dee sida aad ka dareemayseen cilmi nafsi ahaan wuxuun baan ka hadlayay bulshadeennu marka ay xagga aakhirada ka fogaato waxa weeye waxaa ku dhaca iimaan engeg iimaan engegaa ku dhaca wixiisana wuu arki waaya qofku in dhadhankii noloshuna weeya iyo raaxadii sidaa daraaddeed marka uu xaaraantii xalaashu iskugu mid noqoto ee uu xantoobsa mooyaane iyo adduunye eryashi mooyaane aakhiradii ka fogaado noloshiina dhadhan uma samayso waayo adduunyadu waxaa la yidhi in waa nimida eryanaysa iyo mid iyada eryanaya marka ruwaayadda xikmadda ku jirtay waxay ahayd in qalbiga iyo taqwada iyo allakacabsiga iyo tasbiixda iyo istikfaarta iyo xalaal miiradka loo soo noqday ka hadlaysa tan kale in igu sir weeyaan caashaqan adiga kuu qabaayo ee hodan iyo wada qaadayaan cabdihani heestaasi waxa ay ka hadlaysaa nin weyn oo aanu saaxiib lahayn oo doobguuna ayaa wuxuu jeclaaday inaan yar eekata inaan yar buu jeclaaday oo imikun qaan gaadhay dee inantii markii uu jeclaaday had iyo habeen inantii wuu mar kasta ama uu la joogaa ama wuu de iyadu ka hadlayaa jacaylkeedii wuxuu waanuu sheegan kari waayo caruurnimo awgeed markaa dee sidaasaan u eego markaan arrinkiisii fahmay ayaan ku yidhi adiga xaajadoodu waa igu sir weeyaan caashiqwe sir baad ku wadaa bahalkaga sheeg aakhirkii ninkii inantii ilaahay dawo uu guursaday sidaa daraaddeed jacaylkaa saaxiibka in la meeraysanayay ilan hadday ina weyn tahay xitaa haasaa waa u bilaambi lahayn ee qof yaroo daymanka kaalin qaado ina noqoto de ilaa 19 jir 20 jir soo gelaysa iyo dee da-diisa markaanu isu eegay oo uu ka baqayo tal haddaad tirahdo miyaa cararima doontaa dee waan ku jeclay haddaad tirahdo maabaheed bay kuu soo sheegi mise hooyadeed baad ku jirta xitaa aabo ninkaa weyn waxaa isugu yidhi haddaad tirahdo saldhiga lagaasu dacweynayaaba dee yaa caalamku waxaabay idhahdeen andar aijo hataa taabinana yidhahdaan dee markaa nin weyno dhowr iyo 40 jir marku ina yaro 18 jir hadduu ku dhaha waan jeclahay maxaa odayaasheedii soo baxaysanasatay waa arrin kari manalkiisa taa weeye igu sir weeyaan caashiqa weeye maad noqon aqoonyahan baa ku jirta qalbigiiyo akhriyi kara indha caashiq awgii ilmo dhiiga soo qubay marka fanaanadu xagga laxamka indha caashiq awgii ilmo caashiq soo qubay bay tiraan moogta isla markaa markii la laxmaynayaan adii la joogna waxay ahayd maad noqon aqoonyahan caashan qalbigayga maad dareemi kartaa maad noqon aqoonyahan qalbigiiyo akhriyi kara indha caashiq awgii ilmo dhiiga soo qubay taasina waa taa siciid ibraahim dool intaasina xog fiican buu inaga siiyey aad buu mahadsan yahay waynan uga mahadcelinaa abwaaninta mar labaad sacabka u tuma waayahay siciid waxay noo hadhay hal maasoo la idhaahdo dhagar caashaq uu kaga bixi doono cali bashiirna laba u hadhay cali bashiir tixdan aynu ku soo dhoweynaynaa cali bashiir markaan ku leeyahy waa mawduuci
halabuur kumeela aanay taaban buu ka maansaday oo ka hadla waxa jira dad inagu dulman oo dhixdina lagu dhibaateeyo oo haday caruur yar yar tahay xaaladaha ay ku nool yihiin waa dadka la noor xanuunka dhimirka ayaa Cali Bashir oo maansadani bal bulshada ku hoga tusaaleynaya in dadka la eego ilaahayna wuxuu markaa isku naxariisataan baan idin naxariisanaya abaaro dhibaatooyin badan oo inagu soo noqnoqonaya dadkaasi haddii barwaaqo lagu jiro iyo haddii abaar lagu jiraba iyagu way dhibaataysan yihiin xaaladaha sii adkaadana walow ay nolosha ku sii adkaynayaan Cali Bashir maansada aad u bixisa ladnaan ku soo dhowow bismillaah horta inta badan sugayaan kumalaha dee waxay u badan yihiin in xagga jacaylka iyo arrimaha dhalinyarta inta badan eegaan taana waxaa ku qasbaysa kolley kolba inta ka egdhow waxa uga muuqdan buu wax ka samaynaya tixdan waxaa la yidhaahdaa ladnaan waxaana ka hadlaysaa dadka dhexdeena ku dulman ee ah dadka dhimarka ama maskaxda uu ilaahay ka qaatay ilaahay baa ka qaatay iyagoo haddii ay awoodaan da maskaxda kuma ay tagteen marka tixdani waxa ay ku timiday waxay curatay horta 2017 meelahaas ay ahayd waxay ku curatay maalmaalmaha ka mid a ayaa waxaan arkay nin dadka dhimirka maxay ahayday ka xanuunsanaya ah oo dharka uu xidhan yahay iyo sida uu weeg yahay iyo darayada iyo dhibta ka muuqataa ay dee adiga ku qiiro gelinaysa markaa qof bini aadam oo dee jeexinjexaya ama dee maskaxay ku jirta ay tahay haddana ninkaasi ninka uu la sheekaysanaya markaa meherad haysta sida uu u sheekaynaya waa qof caafimaad qaba oo kale isagaaban isnima ninka kale uu la sheekaysanaya isagaa ka maskax badan ba ninkan markaa dabeetana tixdanba ayaa igu markaa igu dhalatay marka waxay odhanaysay inkastuu ladnaan qabay laadar uu ahaa beri maanta waa la seeg oo laamiduu cagaagnaan hadba gees lugeeyaa marka waa halkii socday moogta laamiduu cagaagnaan hadba gees lugeeyaa waayaha la ciibshaa qeyrkiis ka leexsho laacdankii daraatiya laydhsiga haboonaa lugihiisa kuma tago mana kare la xaadsiga hurdo loo basaaliyo luladii habeennimo liqiddana ma dhuunyado cunto loo habeeye huubaha la saydhu gidaarada ka leefaa huuna looma soo talo laba iyo mid toone jarqiyada la tuuru laalaadsadaayo lugba mara ku duubtaa waa la ciifi taal daran murqihiisu liiteen luflof weeye aragana muuqiisa laga dido laclac hareeraha loo diid wuxuu rabo xiska lumi daraadi cid kastaaba laadoo ka garaaca laaba laagaha itaal bide dooxyada dhex laafiyo gabadeennada leelkana ku ladaabay fiidkii libdhadana fallaadhaha ku ladhnaatay yoomkii hadhka kagama leexdee dhexdeedu lugeeyaa magaciisa laga mayd loogu yeedh asmaa kale laqab aan habooneyn caruuruhu kuloo faray waa ninka waa la way shiidayeen way kadeedayeen magaciisa laga mayd loogu yeedh asmaa kale laqab aan habooneyn caruuruhu kuloo faray dhibta laasim kuma aha balse leelis weeyaan ruux ladnaanta haysta cashar looga dhigayaa waana laga sugayaa wuxuu laynka soo dhigo ana waa cibrade waa factabiriyo ila absaaro qofkan xanuunkan ilaahay uu ku ibtileeyey aduu kugu eegayaa sidaad ula dhaqanto waaye dhibta laasin kuma aha balse leeris weeyaan ruux ladnaanta haysta cashar looga dhigayaa waana laga sugayaa wuxuu laynka soo dhigo mar hadday larkaa tahay ligayaana kugu noqon dadka dhimirka laga hayo bulshada ay halaayicin xaqoodana halaalina u tashto ilaaliya dhibana halaamaane ilaahayna wax ugu qabo dhakhtarkana ku labacadi in lamaan ladnaan helo marka way iska kooban tahay tixdii farriinta ay gudbinaysa ayaa u aadmira ayaa u weyn Cali Bashir Yuusuf runtii maaso ajiiba oo dhammaanteen dareen inagu dhalinaysa dhammaantiin waxaan idinka codsanayaa naftayda iyo nafihiinaba farayaa inaynu dadkaasi daryeelkooda ka qayb qaadano qof kasta waxaad ka geysan karto ilaahayna aynu caafimaad uga barino rasuulku sallallahu calayhi wasalam xanuunadii uu ka ducaystay bay ka mid ahayd waalido dadkaana in hoos loo eego Cali Bashir aad baad u mahadsan tahay Siciid Ibraahim Dool baan kusoo noqonayaa waqtiguna wayna hayaa abwaan Siciid maansada kugu dambaysa waxaa la yidhaahdaa dhagar caasha tixdaasi
بس أهار مركي أدلوه ذاك تام هذا قشة كسي هو موضوع حساسية أنت بدنا سو مالدو مركه أي كهاد ليان عضضة أي تحدا نكهاد لسه أداء كتبة تجدون قرطه لنعبي كتير يعني وما وضع قادان عدي دم بيجا وضع الحيط وعد بيسارة بل تحدا لجر عشر لسه ذا يكتب مد أدو سو كوبية يتحدا أودنا لو ذاك تو سود ومر لوادي مرصة تحد بأبوه بعض ما هتصنتين وتتحدي مركي دوا ذا المغلين ده قف كوارن ملا وهم بيله هذا صعب بين هينه نقلفت هنا بملا هاف صير قلي وهايدي وحيالها قرنة صعب بيلين وحيالها قرنة قيرية وهم بيلين وحيالها درين له تحدان دقار عاشق عن كسر نقض دقار عاشق لفت يدوا بطا قيرون بكمتها إن تحدان وقت جانس ما يلبد يكون يلي خدي به وقت جاوحناها عن كشر قنشري ميل هرجيسية هلا يود حيس شركة كتالو في لانت لورنشري وأن كليه تري صلاة ظهره، تبعنا دو حان كسي تلعب تري، دو حدان تدع عشان كهله، صباح ذي مركان كله يوم، تذكر هي البلايش هي سيلة دكوس صعدة، تذكر اسمها كوسي صعدة، أيام إسبرانو يتألو اسمه شنو، أيام دو حكوا ذا تلعب تري، أنا قلنا حنا هاي تذكر بيرها نتجنا هاي دو حقر كيسة، إذا درجة قف قودن بيجي سوام رانا اللي جوه هنتري، قار أي تهاي صلاة دي صباح مركي لجلي دونه. أي دكتي كلها يسوم رجل الباب كله يقرع، وأركوره كعبي هذا شغدي يوم صوكة عين تنركي يحيلنا يبقى لقي سير كبهري، دكتي بان كسر طبابح، دكتي دو حسيس عدوم على ركوه هالمرس ده تاجي، وان كذا بيني، وقت جاسوا وقت يدي بدوين تسير الله إن كان موجود هاي يدل قرير كقد عق، بدو ولا متقاعدة إلا تين لنا إن صوير سامي سي، يبد قرير كقد عيبه، دكتي بان سوق عليه وحاب اللجوء روسين يوح، وابن أيقى. والمير وطو حلقو سو توري او حلقو سو توري ايبا قعنتا ايي واخ كسي قنقنتي واحد مودا ميش اسقو نولي تلا كاني دغ حلقو دفتو دغ خبا حتا دول يالا مالا ميش ابي لغو دليبا انت سورنيس ما كات سيارتو دبدنا وان ايغو انو دك قلبك جلحسن بان هو وين اي كل واي وان كدقاد وا لا قادي سلديكا لغي قودادير با لو قادي علمي يرا dad ki baan usasiir raacna dadki oo dhan waxay lahayn fintidishiidii dhashay bay lahayn in ku xasa loo dakhri gabadhii halka ku soo tuurtay ayaa qof habaara iyo qof caaya iyo qof walba deen laga wada hadlay waan iska shaqo tagay habeenimadkii bay arki ribelay anigoo isla siiseexo igu soo celisay dibadna waan ka gami waayo su'aalo badan baan isweydiyay waxaan isweydiyay ilmaha yar halka lagu soo tuuray qofka dumaray soo tuurtay ilaan waa hooyadii naxariista ay leedahay awgeed leeydi xasheerka hadaa dhaadka kala dhacay dhaadka kala dhacay yar raxday ayaan xuquuqdeeda hadaa kunta sano sida aanad gudayn sababta loo leeyahay waa naxariista iyo qalbi jileec hooyada ku abuuran hooyadii arxanka inta leeg lahayd naxariista inta in arxadarada inta leeg maxay ku kalifay waayahay hadaba iyadu de arrinkan hadaba ki sabab u ahana idan waxaan soo bilaabay sameeyay isaguna dambigeentay lagu kuleeyay miyaanu aabo ahayn isaguna hadii hooyo noqotay dambigi miyaanu aabo ahayn dadkii iyo labkii dhalishan miyaanay labadooda bidh xool xasidaba hadana ayadu hadana xaqan ay noqotay ilmaha ilaa waa qof bini aadmiye oo la tuuray xuquuqdiisi bini aadminimo maxay noqon kartaa su'aalo badan oo noocaas ah isweydiinayay ay maasadani ka dhawaatay marka waxa la yiraahdaa dhagar caashiq ayaa galay dhimashana waa baa dadkii labaad kan ayaa ma dhalisha leh tixdi markaa waxaan ku soo qaatay waxyaalaha dhacay ee tsunamiyada iyo umadaha lagu rogaya iyo abaaraha iyo waxyaalaha lamidkii waa mushkilad taas waxa la umad ba laba diiga isku eegtay lagu rogay ee kuwa qof bini aadmiga ku qamaaray ka war waa arin aad u adag tixdu halkaas ka dhalatay dabeedna tixdu waxa oranaysaa fidma dhidibka goysa filan waa ga dhaliso لك فارك آدمي جوحة أولاد لا يجاي، لعذا يا أبو رتور لك تاب مقشى واقرا حتى أفتئ على رتور دبر آدمي الجسده، لمع جوحة كسي وين، بدل ما بعيسية دول جرير كحلي يدم، طلع بدل كده عيادي بتبانو جيستي ده جاي نو جوس أستمعي، دي اللي واقع جدوتنا، هنا دي اللي صخب كي دول كين تموي، لو أنشي ما له عقوبة ده عيسى سيدي دبع مهيجان، أما أي حلاش يقوي،
dhulka eelka geli soo bacsi dhowristeediya dhayarsiga inkaaruhu waa wax soo dhibcaayee haddii aan u dhaadhaco dhambaalada hawraartiya waxaa dhaliyay maansadan dhugashada aqoontiiyo indheergeradka dhiidhiya jididhaca dhammaysiyo hoor baa ka soo dhici dhagar caashakeeniyo dhagxumada u sabab tahay waana sabi dhallaan oo dhiban oo insaan oo dhashi hooya dihaataya marna dhumuqdii aabba ah la digiye lab kulantida xinjirtii dhexdooda dheecaankii jirkooda ah dheef addoon la siiyana dhuddii ugu sarraysaya dhaqan horumarkiisa ah bulsho dhaayaheeda ah dhaadashana makhluuqa ah aadmigan dhammayskee ku dhiliimay adduunyadan makas dhaayaheediiyo wax dhukanay abaar moog isna ilaa dhismihii hore uurka hooyo lagu dhigay aan dhaawac mooye loo dhitayn naxariis ilmadiisu dhiig tahay dhuumashana ku noolaa sida geri dhirbaaxada dhufashada haraatida sidkiisoon dhammaystoqon dhaqsiyo ugu soo riday dhabba halaq mareen iyo baholaha dhexdoodiiyo dhirtayo uga weheldhigay dhoosha ayga yoo huray dhagaxbaa ku yaallay gacantay ku dhufatay naxariis ka dheer tahay dhab u mooy maxaa dhacay horaad dhayda geliyiyo dambarbuu dhul sugayay dhunkaaliyaa u qoosho dharkanyaa ku habay ubad dhabadaha raxmaaniga caanihii ku soo dhacay dhimi maysid yaa yidhi dhabar sabi xambaarow yaa dhufsaday xasheerkii hadduu dhaadka kala dhaco naxdintiisa dheeliga xuquuqdiisu dheereed walqashiisa dhacantay maxaa looga magac dhigay ruuxna dhuuxyadiisiiyo naf ka dheegan xididada ciirsilo intuu dhigay kama sibiq dhaqaaqine waa maxay dhaleecada kalifaada dhalisee dhadhabkiiyo jeclaysiga waalid duunta gelin jiray dhaleecada ka rabi jiray sahalka uga dheelmaday dhalintuna rag iyo dumar dhasalaalaq tumatee dhadigiiyo laboodkii iyo maa dhaliisha leh dhagar caashaqyaa galay dhagxumana waaba ah dhag kastaba ha noqotee dharaartay qiyaamadu dhalan rogota ciidee qoraxaan dhacaynin dhekadeenna sugan tahay nafluhuna dhammaantii meel aan dhir iyo buur dharyo hoy lahayn oy dhuumashadu mamnuuc tahay dhab u taagan yihiin oo qalimada wax dhigay iyo dhowris eebe mooye dhacsan yihiin awooduhu gafkan maanta dhacayaa dhekadiinnu sugan yahay kugu dhimayo kaa dhimay kuu dhar cadaamina ilaahay dee ha inaga ilaaliyo hayna badbaadiyey bixdiina intaas inagu soo dhammaatay dhab ahaantii siciid ibraahim dool mawduuca asiumkay nagala hadlay gafkii dhinac qura lagu tiiriyey ubadka waa nimcooyinka ilaahay bixiyo dadna waa kuwaasi tuuraya fariintaasina waxaan rajaynayaa inay wax badan naga bedeli doonto ka bulsho ahaan wacyiga arrintaana aynu wacyi badan ballaadhan ku qaadi doono cali bashiir baan noqon doonaa cali bashiirow gabay baad halkan inoogu haysa aad ku soo khatimi doonta la yidhahdo shimbir gabayga sida ka muuqata waa humaagii qofaynta oo shimbir baad dirsanaysaa rag badan oo kaa horreeyeyna waa dirsadee shimbirka maxaad u dirsanaysay bal ku soo dhowow calow bismi illahi raxmaan raxiim cabdiraxmaan ugu run tahayo kulley marka arrimaha jacaylka la sheegayo rag badan baa horay fariimaha ugu dhiibtay shimbiro kanna kuwiinbuu daba socda sababtoo ah marka loo eego bini aadam inaad waxu dhiibato iyo inaad shimbir waxu dhiibato xagga jacaylka marka loo eego waxaa ka ammaan badan oo aada ku kalsoonaanaysaa waa xagga shimbiraha sababtoo bini aadamka sodan uu qaadaa baxayaaba ninkani in intaad u dirsanaysa hadday qurux badan tahay macafiye ku dhaafinayaa marka de waa inaad xagga shimbiraha tiraada warqaada oo fariinta iga gaarsiiya marka gabaygan shimbir baa la yidhahdaa waxaanu dee dhambaal fariimeedin baan u dhiibayaa wuxuu odhanayaa markaa shimbir yahow adaa duulo oon daarin ebidkaay adigaa daruuraha sarsare soo dalxiis maray adigaan dugaagii ka baqin shayku soo duray adigaa dawaaf soo dulmara dacal adduunyaadi degdeg siimashay loo rabiyo deeqsan loo fadhiyo adigaa dadaalkaa si fudud soo dardaar helo aniguna warkaan kuu dirsado daayac ka ilaali markaa intaa shimbirkii buu da yaro faaninayaayo isleyidi si dhegan nugulha kugu dhaqaaqo wuxuu yidhi markaa deeqsantii naftaydaan anigu kuu dirsanayaay ruuxdu tay danaysaan anigu kaa dalbanayaay deg deg igu keen war sugan deegu waa ceebe salaan diiran oo suubanoo dardar xareedaada oo lagu degayo qalbiga daalka ka ilaasha ku bilow adoon soo duldhigin waxaad ka doonayso dabadeed wixii kala gudboon ayarka duduuri macalin markaa wuxuu u sheegayaa inanta inaanu de sugu cararay anakoo dhan hebel baa ku doonayay marka hore salaan deji sheekooyin kale uga sheekay dibeetana marka dambe sawiro hoosgeli si qofkii si yaroo fudud u fariintii u qaato
سلام ديرنا وصوبنا دور در حريدا هذا واللوجود جايو قلبي جدال خيل عشاء كوبلو هذا اسك كوبلو هذا صوت اللي واحد كده ونيسه تبدي تروح كله بدون عيار كده دوري تجني وربنا كوسي داويل كده رسكيد شما شذا درا داير كيميل تيجي وادي كده كان اللي يكيه ده ديفن تيجي وادي تبايلها تعيل كله تري وين ترترين ده سيد الروح عنوس sida ruuxan uu soo duldegay oo duriyamayaa dhe dabka sarayarkii dhe halaahaatan waa dumugde u dilowye awga ninkii orod baldoon doonde intaan duugis uulka la dhigin deeq garab siide inkastoo doktor loo bandhiga doogta cudurkiisa urustii dhakhaatiirtu way uga daraysaa dhe digri iyo quraan lagu akhriyay daal laga qaadde wax kasta baad u doornay ka dil helayay adigu dabiibka raba inaad daweysay dada sida wiilko maro dibadda Soomaali rugaha dalxiiska badiyada daalad dhinac geede kana baad durufa cashqi gadaanka kaga yaala dabadeedna raas wada dego dalka kaga raysa wabillahi tawfiq intaasi waxay noogu dhan suugaantii labada hal abuur labada abwaan labada maasayahan Cali Bashir Yusuf abwaan Las iyo Saciid Ibrahim Dool abwaan Guray oo labadaba waqti in soo siiyay waxaanu bilaabi doonaa su'aalihii baan bilaabi doonaa waxaanu siin doonaa afar su'aalood xasan baa microphone kadiin dib doonaa abwaan Saciid Dool iyo Cali ba Saciid Dool waxaan weydiin lahaa ee sawirta dhaayaha aragtida fayoobi inuu sameeyay meel booday bal laakiin caawad u fadhiyo weydiin lahaa ee sawirta dhaayaha aragtida fayoobi markaan maqlo kalmadda dhaayaha aragtida fayoobi waxa igu soo dhacaya muhaafid Cali Saciid oo muhaafid marka heesta xilmi sameeyay maxaa ku kalifay walaysta dayaragtida fayoobi mucaaradka imka lagu duraayo calla waxa weydiinayaa in inta shimbirka u dirsaday agwaanada imka u dirsadaanun calaa calbay ku dhameeyaan in timo heere od maasantii horeen ilaahay oo mahad subhana wa taala abuurkiisa wanaagsan lagu suureeyay adoomihiisa inu nahay una sujuundo oo noqon doono maalina xaaladada qiyaasi kariin allah yanu mahadani alhamdulillah rabbil alamin thumma alhamdulillah inta marka laga yimaado wa salaamaya agwaan guray iyo abwaanka kalada iyo madashada Allah idin sharfo aan abwaanka raba su'aal inaan weydiyo aan suu fahanka su'aal suu soo dhawaado waxaan rabaa inaan isbarbar dhigo laba heesood badin su'aashan weydiyo aan heesta waxa qaada aan fanaankii fanka fadhiistay maxamed mubaarak heesta waxa tiraahda alafko iskeem bado ayshlayi gukhadaro xusubiyo dulbadlaan agahaga agahaga digila isiyo wanagban kugu caawin layo isiyo wanagban kugu caawin layo cilmi baan ku bari laa aashaqu kow yahay ma ciyaarayo dhigo adigoo isoconaysa heestaas waa isjacayla sidoo kale waxaa jirta heesta wada qaadan Cabdikariin Cali Shaah iyo Saalax Sanaag wallahi waa dhiirigelin laakiin waxa oranaysa waqtigii ku dhiiba iyo xilligii dhacdada adag dararuhu wax sheegiyo waadiga layaabuhu marbu dhawaagiyo dheeligaagu sharaf yahay dhiirranaanta qaarkeed marbaad magac ka dhaxaysa waxaan uga socdaa markaa waxaa jira ninka raggii markuu salaahan saddex xilliro jacaylo uu ku soo guldareysto waxay kaga dhigtaa dhiirigelinta sugo markii hore soo waday oo wanaag iyo wax soo waday wii dhiirigelin kaga dhigaysa oo arimaha dhiirigelinta iyo inankii dhiirigelin dhigaysanayo oo social media waxa halka soo ku soo qoraya wad guuleysan kartaa wad socon kartaa isku kalsoono marka maxay tahay sababta ka dhaxaysa inuu dhiirigelin uu kaga dhigto isagoo markii hore muxuu hayaa jacayl iyo arimaha ka sheekeynayay maadaama uu saddex salaahan xiriir hore ku soo guldareystay marka dambe maxay tahay sababta oo dhiirigelinta ay uga dhigayso arimaha dhiirigelinta uu dhexgeliyo wad maansantiin ayo Abaa Saciid aan waxa ku yaqaanaa dramaska iyo riwaayada ayaan aad ugu yaqaanaa Ismaan lahayn suugaanta waxa ka yaqaanaa iyo waxa uu badaas soo dhaxgala maxay suugaantaadu abwaan aan u noqon weyday imiga waxa jira abwaanna kale oo kula mid ah sida Weersame Xasan Dhuxlaab Saalax Hadraawi Ilaahay oo naxariistay Gaariye iyo abwaanna kale fara badan su'aal kale waan ku raacinayaa iyo imiga horta inta badan riwaayada waa la matalaa laakiin riwaayadaan matali jirtay riwaayadan farqi weyn baa u dhexeeya tusaale anagu ehelkeeda dambe hadaan iska nahay waan iska xaraamaadanaa ma xigmad hadalno
abwaanaduna qayb bay ka yihiin oo markasta ruwaayad la sameynayo ee waxyaabo badan baa jira oo ku darsataan imiga xigmad hadalkii maxaa ruwaayadii ka dhimay ee ka dhigay xaraam hadal bal markaa labada su'aalood baan doonayaa inaan nooga jawaabto oo maadsanta bismillaahir rahmaanir rahiim qof kasta oo madasha fadhiya waxaan ku salaamayaa masoo qayb ee qaabka uu nagula fadhiyo abwaanintana waan salaamayaa caawimadada u nahay abwaan guray baan laba su'aalood weydiinayaa labada su'aalooda ku weydiinaya waa laba erey oo af carabiya inaad noo sheegto maadaama tahay abwaan in badan suugaanta ku dhex jiray oo nooga xeel dheer oo nooga furfuran xagga suugaanta labada erey waxay kala yihiin ereyga iimaan iyo ereyga soon labada ereyba waa af carabi markaa soomaaliga ugaan doonanaa insha allah waad mahadsanta horta siciid waxaan ku leeyahay waa muwaadin mucaaridna maaha guulwadana maaha laakiin waa muwaadin heestuna waxay ka hadlaysaa dhaayaha aragtida fayoobi samaha kama dhowhane qaranka dhismayay arkaan la dhagax dhigayay arkaan dhammaystirmayay arkaan nimciyo dharag bay arkaan ilaahay qur-aankiisa wuxuu nagu yidhi wain tacuduu nicmatallaahi laa taxsuuha haddaad tirisaan nimcooyinka ilaahay idi siiyey ma koobi kartaan in qofkuna haddii aad khasaarahaaga iyo nimcada ilaahay ku siiyey aad dhab u xisaabiso caafimaad baad kusoo toostay dalkaagiyo nabada baad kusoo toostay waad shaqo tagtay waad caafimaad qabtaa aragtidaadu haddii ay intaa arki weyday xagga xun iyo burburka un aragto miyaanay dhaayaha aragtida qalooco noqonayn yaa anigu qofna magaciisa kumaan sheegin laakiin aragtida sani nimcada ilaahay siiyey bay aragtaa taasi waa taa markaa muwaadinun ka soo qaad wallaahi dee qofku hadduu jacayl ku dhaco xitaa wuu heesaa sidaadii oo kale imika ya waayo waxaa la yidhi haddaan gabayga uurkoo bukiyo arami kaa keenin ama umar jacayl iyo wax kale kugu igbaaraynin afkuun baad ka sheegtee tixu arar ma yeeshaan qofku waxa ka dhawaajiya ama waa jacayl sidaadii imikaan ku arkayno kale ama waa dareen kaloo qalbiga waa kaftan eragu su-aasha aad weydiisayna in qofku wuxuu doonayay hadduu waayo waxay ka fursan weyd u yaalaa dee ninka hadduu wuxuu doonayay heli waayey dhiirigelin keenay wuu mahadsan yihiin baynu de odhan karnaa anugu wax kala garan maaye intuu de xumaan ka shiiyo faji ka shaqayn lah de wuu ka qorux badaya miya hey tii kalena maxay may su-aashaasna waa su-aal aada u muhiima miyow horta dadaalku qofku ku xidhan imika madashan aan idinku yimid waxaanu aragnay abwaanka laba bilood ka hor samayhayn iyo bil ka hor meelahaas ahayn intaas oo dhan kolba waan ka yar cudur daaranayo howlaha iyo waxma garatay markaa waxaan isyiri damala waa laysinimada naftayda un iyo dadaalla-aanu ka soo qaaday suugaan badan waan leeyahay sameeyey way jirtaa hase ahaatee ma ihi dadka suugaantooda la carara ee inta badan mii marmar madal sidan oo kale ah ama dee waraysi imika waad aragtay tix yaroo waddada laygaga qabtay inaad aragtayn mooyaane yaa beryahan tihi baa jiree talooyaan kaa sugnaa waad aragtay teera dee aan ku dubay halkaa waxay tixdaa yar odhanaysaa ilaah bay tiisa tee talooyaan kaa sugnaa taariikhay yaan qornaa tawfiiqay xaggaa jirtaa wax soo taransuu dadkani tan iyo tiiboo socdee kumee tacabkoodiyo ma toojaa hashaan wadnaa ma toorin baan daba sidnaa tulin lagu maala iyo maqaartu kaloo uga bixi sidaa talo uga gudbaa wax garashaa tacajab lee aqoonyahankan tuhmiyo hormuudku markuu tirsado tabtii dhowray xintamo ama batin caddihii la biday qalqaali u taagan yahay waayeelnimadii tan tahay suldaannimadii la tabay barbaarta maxaan tusnaa taranta aayaha dambiyo tagoogaha kuwa ku jira tilmaansadayaa nidhaah tusmada waxaan uga socdiyo tusaaluhu waacad iyo su-aashu waxay u taal bulshadan la tabcaamiyo wareerka la tiicaysay maadaa marka tiir la raba tukuba buucaha ka jara maadaa tiin qodaxla iyo taabkaaga ku beerta ciin haddana timiraad cuntiyo tufaax bisilaab ka jecel ma intaynu ciin iyo tiin beeranno ayaanu jecelnahay inuu tufax ka soo baxo maay suurtagelaysaa intaynu qabyaalad wax ku dooranno miyay suurtagelaysaa waxaynu doonaynaa aynu hela de waxbay waad aragteene facebookyada ku jirta waxba kusii tigaali maaye waxaa wareeyaashu iyagoo ku duubaya waddadoo raayiga dadweynaha ayaa anigoo agbaraya ii yeelay inay guleheen abwaan laba mid ba halkan ka dhaho oo suugaana macno weyn way qabteen had iyo jeer aniga ayaa dadaal la-aanta in lay qabta mooyaane inta badan aan masaxiyadaha ku badnay maantaana odhan karaa waa xaggayga
maxaa xikmad hadalkii xaraaba hadalka dhigay su'aashaasina su'aashu ugu dambeysay soma in waxa xikmad hadalkii xaraaba hadalka dhigay waxaan oran karaa aqligeega markaan kaga jawaabo de waqtiga waayo de baa TikTok la yiraahdo inigu soo daayay ha ummadii muriga gacan ka wada dhigay maxaa garaamadii qaaday maxaa hablihiin ka yarabshad ku salliday maxaa inamadii waxyaalo kale aynaan fahmayn de ma garatay TikTok waa oo TikTok uma neeyeen kara wax kale garan maayeen si kale hadaan uga jawaabana ummadu barigii hore in way dalka waa laga qaxay dagaal baa dhacay markii la qaxay lagama qaxin guriyihii iyo quraya noloshii oo dhan baynu ka qaxay burbur baa ina sameeyay maskaxiyana in si kastaba ah noloshii oo dhan baa burburtay wuxuu tibeen tagnay inagoo cayna baynu wadankii dib ugu soo noqonay taariikh weynu dhisanay wax badan oo kale laakiin aynaan dhisan ba jiray marka murtiduna waxay ka mid tahay xikmadu iyo noloshu ay la jaan qaadaysa burburka wadanka ka jiray marka burburka insha Allah markay kasoo kabanan way iska soo kaban doontaa man islaahay assalaamu calaykum Abu Sa'id aad buu maatay hee tixda ay isagoo wadada marayo hoonkay bishu qabteen ayaa horta kaliftay wa inaan u yeero Sa'id Ibrahim Dool nin halkan aan ka xusay la yiraahdo tooxan oo saaxiibno hal abuura ayaa tixdaasi oo aad u la cajabnay ba markaa mid kamid hal abuurka dhalinyarada ee Hargeysa ayaa tixda commentiga ka soo bixiyay Saciid ma garanayo wuxuu wallahi uu dadaalaya kan yare hadalkiiba aniga iyo ninka tooxan aad noo yar damqay waa nin hal abuur oo magac weyn ku leeyahay magaalada Hargeysa een aad baan uga xumaanay kadib waa tagaynta inaan Saciid halkan keenno Saciid suugaantiisa maragbayn u wadanay heerka taa laakiin Saciid ma aha qof ilaahda waxaan iliyo waxaan sameeyay hal barnaamijka heemaalna dadka sidaasi aan suugaantooda dadka la wadaagin ayaynu soo qabanayna insha Allah mid aan waxba hayn ba TikTok iska soo duubaya een suugaantuna dhiliga la jaan qaadaba la yiraahdo Saciidna waxaan leenahay hore u socon dhiri gelinna su'aasha u dambeysa een nin hal abuuro dhalinyaro inala joogo farxaan goobo la yiraahdo ayaa wuxuu na weydiiyey laba erey labadan erey waa luqada carabiga wuxuu ri ereyga iimaan waa af carabi ereyga saudna waa af carabi bal maxay af soomaali ku noqonayaan iimaan waxa af soomaali ku noqonaya iyo ereyga saud adiga iyo caliba saud saud ha son ka ha son ha okay niyo horta ereyga son de af xirnaan bay noqon kana ma tii uday macnaheedu loo cuntadii baa laga soomaa waa la xiran yahay af xirnaan bayna oran karaa in kelmadda iimaan iimaan iimaanku waxa weeye deewa qalbigi soomaa kelmadda iimaan waxay noqon kartaa abalanka suubay horta waxa jira suugaanta afka erayada qaar waa erga oo waxay nooga yimaadaan afaf kale wala kale ergisan karaan marka erayga iimaan maadaama inta islaamna hay wixii naga soo raac horta waxa waxa diintii nooga yimidii marka iimaanku hadaynu macneeyno sidii caadiga oo macneeyno waa rumaysnaan uun de marka inuu eegayna xaq ah hadaynu dhinac kale ka eegno oo isku eegno wuxuu noqonayaa qanacsanaan inuu sheegi qofku qancana iimaanay noqon karta alla ka cabsana noqon kara yaqiin waa af carabi oo erayada la soo ergeysto bay kamid tahay alla ka cabsana noqon kara qaraasan aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin halka waxay noogu xiran barnaamijkeenii labaad ee heemaal